waxaamaanta soo gaaray deegaanada kala ah Nuur Dugle, Cadaan Lixey, Cadcaday iyo waliba sidoo kale furmaha hore dagaalka degmada Rurugood ee kaga sugan yihiin ciidanka soo jeestayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Wafdi uu hogaaminayay taliyaha guutada 28-aad ee Abu Cubayda Cali Xuseen Kuuso Cali Waamo, wafdiga ayaa waxaa ku welinayay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Xuseen Cumar Maxamed Saney. Xeer ilaaliyaha ayaa goob fagaara kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa oo loo carbiyey la dagaalanka qabaarinta Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dabargooyntooda. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa ku booriyay ciidamada ku sugan furmaha hore ee degmada Rurugood inay u naxariistaan gargaarna u fidiyaan dadkii ay gumaadi jireen kooxda argagixisada ee ku dhaqan deegaanadan. ciidamada iyasaga in kala hadli doona dal yiraahdo aan ku dadaalno sidaan aan ku xorayn lahayn deegaanka aan hor fadhin cadawga hor fadhin oo la dareere inta yar oo ay meeshaan fadhiyaan wax meeshaan fadhiyo haddii lagu sheego gudiidka ku jiro intaan saaka meesha fadhiyo oo ku soo la waramayna xaqiiqooy inkastoo askari uu yahay amar iyo waajibaad la siiyo uu ku galo meel intaas aan saaka inaan in la wadaago oo ni kuwi maaday waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabki sida Gaashaanle Maxamed Xuseen Cumar Maxamed Saney. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka meeshaan fadhiyo anigu u kala saarin ilaalo qaran iyo gorgor iyo Abu Cubayda anigu u kala saarin mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin hal magac oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ururada iyo waxyaabahaas waa la isku aqoonsanaa, laakiin hadda waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama aan joogno meel furuna oo aan u joogno inaan dadkan cadawga oo umadda dhibaya aan la dagaalano. Sida ogtihiin, arrimaha dhowr qodob waan ka hadlaynaa, waa kala qaadi doonaa. Meeshaan waxaa u imaadeen oo tababarka adag u soo qaadateen, yacni inaad la dagaalantaan dadka cadawga mayno. Nin walba oo askariya meeshaan fadhiyo ama sarkaala ama sarkaal xigeena goobta hadda ku sugan wuxuu soo maray tababar. Asbaabta uu soo marana ma ahayn in macnaha askari ama ciidan markuu ku soo biiray ka sameeyo dhaqaale, ma ahayn nin isdhaahay ma jiro. Askari noqo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biir dhaqaale ka sameysa nin isdhaahay oo fikirkiisa marka horeba ku jiro waa maya. Sababta u gashay waxaa waaye inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u adeegtid see u adeegay. Marka waxaad ugu adeegaysaa tababarka markaad dhammaysatay, inta tababarka aad ku jirtayna dowladdu waxay kugu bixinaysaa qarash. Haddaad isleedahay askariga marka koorsada loo qaado meesha waa la iska geeyaa, ma ahan calaa askari lacag ka badan 50,000 ku baxdo, calaa askari lacag ka badan 50,000 ku baxdo. Haddaad ogtiin, haddaad ogeyna, waxaan rabaa qofka shacabka Soomaaliyeeda ee aad u dhaaratay inaad naftiisa iyo maalkiisa ilaalisid. Waxaad ogaataa qofka shacabka maanta meeshaan ku sugan wuxuu ku joogaa madaxaaga, maxaa yeelay qofkan shacabka waa canshuurbixiye. Qofka shacabka haddii aad ogtihin waa canshuurbixiye. Canshuurtaas oo bixinayo waxa waaye waxay ka dhigan tahay inuu ku helo amniga iyo naftiisa iyo maalkiisa intaba in lagu ilaaliyo. Laakiin canshuurta uu bixiyey, risaastii lagu gaday iyo qoryihii lagu gaday, haddii ka waran inta asiga kula soo laabato aad xabado ku rido, suuragal ma taha? Wax suuragal ma aha. Lama aqbalayo askarta intay iska baxaan magaalada inta tagaan xabadaha micno la'aanta dadka ku rido. Xabad micno la'aana askarigii rida, saraakiishii ciidanka xukumeysa dhammaanna waa garbeega taagan, waa ila joogaan. Askarigii magaaladaas inta taga xabad ka rida, saraakiisha waxaa laga rabaa inay keenaan soo xiraan, kabacdina maxkamadda iyo sharciga howlahooda ka qabsan doona insha allah. Xaqiiqdii ninka ragga gartiisa waa la siiyaa, waa dhabar adeegteen, waana aad adagtiin, waana maasantii weliba, waana idinkaga mahad celinaynaa. Weli ma dhicin ciidan 12 bilood inta meel la geeyey meesha la geeyey joogo oo dib uga laaban, weli ma dhicin taariikhda idin gashay rumahantii. Xaqiiqda taas waxay ka turjumaysaa marka shaqada aad qabateen cadeyn ay u tahay, waana u dhabar adeegteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa dhabarjabka aad ku riteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee sidaad ula dagaalanteen, howlgallada aad ka wadaan deegaanadaanna waxay ka turjumaysaa ama ay cadeynaysaa in cadowgii ay quusteen dhabar jabeen, waxba aysan tarin. Waxaan runaa marka
انت سواء ما علمتي وعرب مركز واحد وحياة وجرو أو أمر رأي إن هذه الشغل إن شرعية ذي إذا ما ضوى إن إلى لسان عسكري جا حرذي سلجي وكتك شغذي سوى حواي وحكي كده جنت إنه شغذي سكتك أمر دي دوي هو كان لسك إلى ليو واجبات كعيدا كعش حعيدا كأخلاقيات كعيدا كعائلة لأنه بولشاد الصومالية كلها غن جوال كشبة الله دحه قال أهم دقمة الرجود ده يعني ده هوست كمدي نعدان لحي نور دقلة عد عدو يدي أنا ذا كلام عوض مش على وسوق كهو بكرنا إن أخلاق ونعكسن كل نغمتان عدونا حريصة عد جرجرتان هدي بيل أدين عد بيسي سندت كشعبك هدي جاجوين جران كين أو حكسي سان وما سنتين وحان ربنا إن هول جل ذا يدقال كعدو الغلة جرء أن لبجبرتان وأنا كوه هم بلينا دبر أذيك عدو دبر أذيك تان مش أكو حد المشي نكوسي نجادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعد محمد سوفي وربعين تقرنكا قبل كشبيلة دي حي.